السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سوري وهذا دمانتين أدب هذا سلامي يا هلكم وأقول وهذا ميديا وحار وأنا ما ترى كسوق البيو سؤال الذي أتسوق البيسين إذا كنا أو أنتبهنا إذا كي جتشوا أبو كسب سنة إن هرمود يقولس سؤال كسب سنة يعني فيها وحيابها سيدا يعني حل عجها لسوق رجوك لقاسة المركة إن أذى هو استعمال يا لمرك هذا هرمود كا سوري أذى استعمال يا لمرك هذا قولس استعمالي ومقتش وجود سانا هان لمر ما غاهبات كتير سالها مركو حارف أنا العقد يخاف كل عطو درته مركا إن سهل كا مركا العقل هو دري هرمود مركا وروحوا ها سدس جي صدح كدمنا لمر كا أوكي بعد هيسي العقد كشنا يسوق بس ديس لكن مركا هاد يرتان واسكبر شو مركا سيدي مركا حارمنا إن لمر أكونا أو هرمودا ina ma ku dirno anaga oo isticmaaleena ee waxa aan goolista marka su'aashaas ee qofba isoo weydiiyo dabcan qaybta cop instruction iyo soo weydiiyo su'aashii hore ee ahayd sidee lacag la soo kala diri karaa hormood iyo waxa aan goolis oo muqaalkan muqaalkii ma ka sii horeeyo aha marka laakiin isagoo marka account ahaan hore marka maana meesha soo gelin marka waxaan sameynaa marka hadii aad lambar goolis haysto oo meel ka baxsan button aad joogtid oo kale oo qasatan lacag aad ku dir rabto lambar hormood ah oo account waliba waxaad sameynaysaa waxaad garaacaysaa dhahaysaa xidig 884 sida account-ka caadi goals to goals ahaa waxaad dhahaysaa xidig 884 xidig account-ka hormoodka ah intaadan gelin ka hore waxaad ku hormarinaysaa eber lihal de lambarka akoonka hormoodkan aad ku dirisaa si gelinaysa xidig baad dhahaysa lacagtaad gelinaysa afar gis aad dhahaysa okay waad dhahaysa ina hadartan aad fantaa ma filaya aan ku celiyo hal mar waxa sameynaysa xidig baad tabanaysa lambarka sahal ba haysta la socoya gool isma haysta xidig baad tabanaysa laba sideedad afar sida account to account gool isahan ayaad u isticmaalaysa ku celinaya xidig baad tabanaysa laba sideedad afar baad tabanaysa xidig sidee lambarka akoonka ah ee hormoodka ee lacagta aad ku direyso intaadan gelin ka hore eber lihal lambarka akoonka kadibna xidig sii taabo lacagta aad qofka u diri rabto akoonkiisa ku diri rabto geli afar gees taabo okay sidee marka intaad dhahdid ha iska sii ilaawin waxaa ku soo bixi doona qofka loo diraha magaciisa ku soo bixi doona qofka loo diraha magaciisa weydii hebel miyaa tahay dhe haduu maya ku dhow ka laabo badal markaas iska hubi inuu sax yahay in kale markaad hubisid kadibna u dir sidaas ayaa ku diri kartaa marka hadii hadana aan ku sii daro oo ah lambarka marka caadiga waa sidee waxaa jira dad aanan muuqaalkii hore aan daawan kana waa u raacinayaa marka hadii aad haysato lambar goolisa oo aad ku diri rabtid lambar kale hormood caadi ah number to number ah laakiin aan akoon ahayn waxaad samayn kartaa waxaad dhahaysaa xidig 283 xidig waa tabanaysa nambar labaad ku celiyo xidig marka hore 283 xidig kadibna eber lihal lambarka dhammaystir lambarka hormoodka caadi eber lihal ku bilow kadib dhammaystir xidig sii taabo lacagta qofka loo dirayo lacagtaad u baahantay inaad qof u dirto geli okay sida marka haddii inta aad fahantay oo okay intaad dhahdid magaca qofka loo diraha aad iska hubisid lacagta markaas kadibna dirtid taas waa marka ay tahay laba lambar oo caadi lacag isu dirayta laakiin aan akoon ahayn akoonkii horena iyo kan way kala duwan yihiin midna waxaa la isticmaalay 884 midna waxaa la isticmaalay 883 na xabtan aad fantaa ma filayaa fadlan subscribe to noo sar waxba ka dhibmayso ta ku cusub ta janaka markii ku horeeyay inaan kan soo baqtay taa subscribe to sar like noo sar like marka saartid muuqaalka dad fara badan buu gaaraya ina hasa ku soo gaba gabeeyay aad baan salaam iyo khair badan aad rajaynaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh